madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geelli xaaf ayaa sheegay inuu ka laabtay wakiilashadii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda soomaaliya ee doorashadii maamulkaasi kuna baaqay dhismaha galmudug loo dhan yahay sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheenna yuunis duraan cali axmed ducaale geelli xaaf madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa war saxaafadeed oo xalay soo saaray ku dhawaaqay inuu dib uga laabtay wakiilashadii wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya oo u wakiishay arrimaha galmudug sida dib u heshiisiinta iyo doorashada maamulkaasi xaaf ayaa sheegay in muddo 3 bilood ah dowladda soomaaliya galmudug aysan natiijo la taaban kara aysan ka keenin arrimaha dib u heshiisiinta galmudug iyo doorashada maamulkaasi islamarkaana ay hakad galeen sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya aysan diyaar u ahayn inay xalliso khilaafka galmudug iyo ahlu sunna iyo xal u helidda cabashada ay maamulka la sameynayo ka qabaan beesha cadaada degta madaxweyne xaaf ayaa ka dhawaajiyey in weli aysan fulin heshiiskii qeyre ra-iisul wasaaraha soomaaliya iyo isaga cadaada ku gaareen taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii 6-aad juun sanadkan 2019 ee ahaa in galmudug loo fasaxo miisaaniyaddii dowladda iyo midda beesha caalamka islamarkaana uu xaaf sugayey muddo 3 bilood ah xamarna uu u joogay taa oo weli aysan dhaqan gelin madaxweynaha maamulka galmudug ayaa ku dhawaaqay laga bilaabo 29-ka bishan uu kala laabtay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya wakiilashadii uu wakiishay arrimaha maamulka galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa ku dhawaaqay inuu si degdeg ah u soo magacaabi doono guddiyo loo wada dhan yahay oo ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka galmudug madaxweynaha galmudug ayaa sidoo kale wasiirada maamulkiisa faray inay si degdeg ah ku yimaadaan galmudug ugu dambeyn taariikhdu markay tahay bisha soo socota 10-keeda si loo ambaqaado howlaha maamulkaasi qodobada uu soo saaray madaxweyne xaaf oo aada u dheeraa ayaa wuxuu ugu baaqay siyaasiyiinta culimada waxgaradka ka soo jeeda galmudug inay u diyaar garoobaan sidii ay aayuhooda uga wada tashan lahaayeen loona heli lahaa galmudug israacsan xaaf ayaa ugu dambeyn ahlu sunno ugu baaqay inay iscaafiyaan loona diyaar garoobo sidii loo dhisi lahaa maamulka galmudug arrintan ka soo yeertay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa noqonaysa in weji kale uu dowlad goboleedka galmudug galay iyadoo maalmihii u dambeeyey xusid mudan yihiin inay hakad galeen arrimihii maamulkaasi dowladda soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ciise tarabuun oo ku eedeysanaa shabaabnimo uu dhammaystay xukunkii maxkamadeed axmed maxamed ibraahin ayaa ka warramaya qodobkan warar qoraal oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta gaar ahaan xafiiska wasiirka xogeenka aadan isaaq ayaa lagu sheegay in cabdiwaxid khaliif cabdi oo lagu naaneysay ciise tarabuun uu yahay muwaadin soomaaliyeed oo dhammaystay xukun maxkamadeed ciise tarabuun ayaa lagu sheegay in loo xiray sanadkii 2017 eedeemo la xiriira fal argagixisnimo taa bedelkeedana dacwadiisu ay qaaday maxkamadda ciidamada laguna xukumay 2 sano xariga booliska kenya ayaa baadi goobaya cabdiwaxid ciise tarabuun kaasoo la sheegay in 24-ka bishan uu gudaha u galay dalkooda iyo ugana shacabkooda ku wargeliyey inay usoo sheegaan ciddii aragta saldhigga ugu dhow bishii juun ee sanadkii 2017 oo ahaa xilliga la qabtay ciise tarabuun ayay dowladdu ku tilmaamtay inuu yahay madaxii amniyadka al-shabaab u qaabilsanaa muqdisho islamarkaana loo haysto dilal badan oo amarkiisu u lahaa sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay xilligaasi maxamed abukar islow wasiirka amniga gudaha waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo maanta ciidamada qalabka sida waxay gaareen horumar ama guul la taaban karo waxay gacanta ku soo dhigeen madaxa amniyaadka ee gobolka banaadir cabdilwaaxid khaliif axmed oo loo yaqaano ciise tarbuun waa alla mahadii allah ugu mahadcelinaynaa marka waxaan ku faraxsanahay in ninkaas uu ahaa ninkii cadowga soomaaliyeed iyo dad badanoo lagu dilay soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho ninka siin jiro waa ninka keliya dhihi jira qof haddii la dilayo ama fasaxa ugu dambeeya dhiibi jiro waa marka waa ku faraxsanahay ciidamada waa u hambalyeena arrintaasi dadka wax gorfeeya ayaa sheegaya in dowladda soomaaliya aysan usoo bandhigin warbaahinta ciise tarbuun oo ay ku sheegtay inuu ahaa madaxii amniyaadka xilligii la qabanayay mana jirin goor ay baahisay dowladdu maxkamadeyntiisu sida haatan ay dhacdo xukunada ay rido fulisana maxkamadda ciidamada balse waxay su-aal gelinayaan dadka wax gorfeeya sida haatan dowladda ay dembila'aan uga dhigtay ninkii ay ku sheegtay amarkiisa in lagu dilo dad fara badan dhinaca kale ciidamada ammaanka dalka kenya ayaa inta u dhexaysa nairobi iyo gaarisa ka baadigoobaya ciise tarabuun oo ay dowladda soomaaliya ay sheegtay ina u dhammaystay xukunkiisii maslax abuukar xaaji wariyaheenna ayaa warkan ka soo diray magaalada nairobi
أفر إلا باتكي ساعي وقدن بي إذا مدى أمانك كينيا وحاي وذين هول قلقك لدوان أقود أهام بدالك كسعودي كاو أي كوبا ذي قوبيان عبد واحد أو الشباب نحذو ذا اللوغة يقاني عيسى ترابون إسلامر كان كمي دهاهو قامي ياشكو حا أمنيات كا الشباب إما قال ذا مغديشو كا أولا بدا كنت ضوية طبانكي دولد دا سوماليا أي شاعيسي إن أي حبسي قد اكتيا ساعاتي دولد دا كينيا إذا ما ده أمانك أي شيء إن أفري اللباتن كي بيشان وجودها أصو جلي كينيا إن كستو دولة فيدرال كاه سوماليا عيشة عكقة دي إن ننكاسي ودمستي حبس لو حكومي هدنا وحا موقتا إن إذا ما ده كينيا أي هول قل حوغن كوضان قيبها وقومهم سندلكا غارهان ودد اسكو حرت مغالو إن كنيروبي إيا غارسا وحا نسيوين لو بادي قوب يا هالكا رسميهان ننكن أوكا غسوغن هاي كينيا sidoo kale shacab weynaha Kenya ayaa waxa ay baraha bulshada isugu dirayaan fariinta ay soo gudbiyeen ciidamada amaanka ee la xiriirta cidii wax xog ah ka haysa ninkan in ay la soo wadaagaan laamaha amaanka Kenya waxa ay caqabado kala duwan kala kulantay Al-Shabaab iyadoona Al-Shabaab meelo badan oo Kenya ka mid ah weerarada ay ku ekeeyeen waxaana ka mid ah meelaha weerarada dhiga uu ku daatay ay ku soo qaadeen magaalada Nairobi kuwa oo ay ku dileen isla markaana ay ku baabiyeen hanti badan oo dawladda iyo shacabka Kenya ay lahayd waxaa sidoo kale la soo sheegayaa in ciidamada amaanka ay feejignaan dheeri ah muujeen waxaana ay shacabka si joogto ah uga codsanayaan in fariimaha la xiriira dhinaca amaanka iyo cid kasta oo ay ka shakiyaan u soo gudbiyaan ma jiro ilaahay iminka wax war ah oo faahfaahsan oo ka soo baxay dhinaca ciidamada sirdoonka Kenya ee la xiriira in ninkan gacanta lagu dhigay in kale balse waxaa socda baadi goobkii ugu xoogganaa iyadoona la filayo maalmahan soo aadan in dawladda mar kale ay shacabka u soo bandhigto xoga ku aadan haddii ninkan gacanta lagu dhigay iyo haddii baadi goobkiisa weli ay ku guda jiraan maslaxa Abuukar Haaji Radio Kulmiye Nairobi In ka badan 10 qof oo Soomaali ah ayaa lagu dilay dagaal dhaxmara Soomaalida iyo canfarta dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobay qodobkan Dagaal xoogan ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Alaale ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia kaas oo u dhaxay Soomaalida iyo qoomiyada canfarta dagaalka ayaa waxa la sheegay inuu ka dhashay qasaare fara badan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac inkastoo ay wararka sheegayaan in tirada lagu dilay Soomaalida dagaalka ay gaarayaan 14 qof ku dhawaan 10 kalena ay ku dhaawacmeen sida dadka deegaanka ay sheegeen deegaanka lagu dagaalamay Alaale ee gobolka City ayaa hadda waxa gacanta ku haya Soomaalida mid ka mid ah dhaqameedyada ku sugan deegaanka lagu dagaalamay isla markaana lagu magacaabo Barqa Diri Geelle oo la hadlay BBC da ayaa ka warbixiyay dagaalka ka dhacay gobolka City gaar ahaan deegaanka Alaale ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia maani yarin joogto oo lagu soo laalaamo marka bulshada meesha joogta shacabka xoolo dhaqatada ah iyo dadka reer magaalada deganaa ee iska caadiyeen marka dhimasho aad u fara badan ayaa lagu daadanay haddii naga dhimashada aad u badan 14 qof baa naga dhimatay oo ku shaqeeyay dagaalkii maanta ee shalay ka dhacay Alaale gobol ruuxna waa dhaawac dhaawac ah oo iyo inuu gargaar meel la geeyay xarun caafimaad ee deegaanka ay sameen faadaro ee meel aan ka imaan jirto marka shacabka meesha deganaa 14 ruux ayaa ka dhacay gobolna waa dhaawac ah Allaah wallahi dhulkii la isku haysto waa garba iriso indhaha iyo cadaytiga ahayd allaale waxay hoos tagtaa degmada adbinda hoos tagtaa gobolka City marka dowlad deegaanka soomaalida ayaa iska qabaalaala meel waxa haysashadana maaha meel ay canfartuna iyo soomaalida isku haysatana maaha waa meel dhul dowlad deegaanka soomaalida ka tirsanayaan marka waxay nagu soo qaadeen waa dagaal iyo daldalaad siiyay wadaan marka tanna kulmi kowna maaha inay waa dagaal joogto ay nagu hayaan iyo dib badan ay dadka shacabka xoolo dhaqatada iyo reer miyiga ay ku hayaan adaaro hayaan maantana gobolaha Alaale dowlada Alaale waa kuwa naga barakeeyay shacabkeeda iska difaaca marka dul ayay rabaan inay naga qaataan hadda wallahi anaka gacanta ku haysano gobolka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa waxa inta badan ku dagaalama qoomiyadaha kala duwan sida canfarta Soomaalida iyo Oromada kuwaasi oo intooda badan isku haysta dhul ballaarsi waad maasantahay Farxaan Gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin kadib jid gooyooyin horle oo la soo dhigay wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
shaqo joojinta ay sameeyeen gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Jowhar iyo Muqdisho ayaa waxay tahay mid ay ka cabanayaan jidgooyin yaala wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho kaasoo ay sheegeen inay dhigteen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo hoostaga maamulka degmada Balcad. Gudoomiyaha guddiga gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Hilowle oo loo yaqaano Xaaji Jalle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inay jirto cabasho ballaaran ee gaadiidleyda ay qabaan taasoo lacago sharci darro ah looga qaato wadada. Inkastoo uu sheegay gudoomiyaha guddiga gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe in ay bixiyaan lacago canshuur ah oo bara kontrool looga qaado kaasoo ay siiyaan maamulka gobolka iyo maamulka Shabeelle, ciidaman oo qaybuna ay ka marqaadato degmada Balcad qayr ay ka marqaadato wasaaradda gaashaandhig ayaa isbaarooyin sharci darro ah aad u tiro badan dhigtay. Marka shaca weyne lacagta shacabka laga qaadana ku filnaa weysay, marka sidaas awgeedaan baawurtay inay shanadeen. Maamulka degmadana waa la kulanay, waa la fadhiisanay, cabashadeenana waxba kama qaban. Midda oo degmada uu xukumiyo dhexdeeda ah shan kontrool ku taalaa, shanta kontroolna lacag baa noola qaadaa, waxna uu naga qaba diiday waa la kulanay. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waa la hadalnay muddo badanoo la kulmayno, waxna waa noola qaba diiday. Marka maamulka saas ay ugeeday, haddaan soo caweyno oo dhaqaale aan ka qaadnay shacabka dan ciidamadii haddaan u qaybana xataa ay ku filnaa waaye waa iska dhaafna baawurta gaadiidka waa iska dhigan. Shacabka waxaan leenahay inta dhibaatada ugu badan iday ku dhacdaa inay damqadaan oo dul saddexda buraanba labada maalmood ay maaragtay aada ugu fiican tahay sababtay tahay caqabadana haysa ilaa nooga daran abuurka haddii lacagta ka dhamaato baawurkama meeshaa lagu xayiraha maxabada lagu fidaa. Marka inaan lasoo qaadin ummaddii ayaa ka fiican ba nabadgelyada gurigooda ku joogaan. Saaka ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Kirishabeelle aysan jirin wax gaadiid ah oo ka baxay oo aaday magaalada Muqdisho kaasoo loo aaneynayo shaqo joojinta ay sameeyeen darawaliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho iyo Jowhar kuwaasoo loo yaqaano gaadiidka hoomiyada ee shacabka isticmaalaan. Si kastaba ha ahaatee, ma aan markii ugu horeysay cabasho ay jeediyaan gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Jowhar iyo Muqdisho taasoo dhowr jeer cabashadan oo kale ay ka soo yirtay gaadiidleyda ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho taasoo dhowr jeer ay ka cawdeen lacago sharci darro ah oo jidgooyin yaala wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho looga qaado. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ku eedeeyay madaxda gobolkaasi inay musuqmaasuqeen deeq loogu talagalay. Wariyaheena Ismaan Aadan Carays ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee ka cabanaya qaabka loo maamulay matooradii dhawaan lagu qeybiyey gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay eedeyntaa u jeedinayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ee kan degmada oo ay sheegeen inaysan siinin dadkii mudnaa ee ku lug lahaa dhanka beeraha. Waxaa la siiyey dad aan shaqul ku lahayn, waxaa u sabab ah nin walba wuxuu siiyey maamulka dadkiisa, kan gudoomiyaha gobolka wuxuu siiyey dadkiisa, ku-xigeenkiisa wuxuu siiyey dadkiisa, kan degmada wuxuu siiyey dadkiisa, ku-xigeenkiisa wuxuu siiyey dadkiisa. Inta kale ee degan gobolka Hiiraan waa cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Matooradii aan xaq u lahayn oo annagoo beerley oo dadkii ku soo baxeen oo xamiirta ku waraabsan lahay in naloo diiday, la siiyey dad aan mudnayn oo baadiye ka yimid oo shamboollada iyo matoorka aan kala aqoonin la siiyey. Wax walo iga reebtaya arka degmada horteeda lagu gadana. Ummadda wax loo dhiibto nin aqoon yahanah aa wax loo dhiibtaa, ama nin xagga diiniyad ka dhisana loo dhiibtaa. Labada waxaan ahaynaa loo dhiibay, labada waxaan ahayn aa loo dhiibay, sababtoo ah nimanka nagu qabti waaye in macnaha haddii ilaah kuu diidin meeshaan. Markii ugu horreysay cabasho caynkan ay ka soo yeerto beeralayda ee ku aadan matoorada deeqda ee loogu talagalay dadka danyarta iyo kuwa beeralaydaaba si ay sare ugu qaadaan wax soo saarkooda dhanka beeraha, Maanaadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne. Halka durkaasi kala socotaan dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana qodobka dibadda
inka badan 100 qof ayaa ku dhintay daadad ka dhashay roobab badan oo ka daay gobolada Uttar Pradesh iyo Bihar sida ay warbaahinta u sheegeen mas'uuliyiinta gobolada waxa la soo wariyay qasaare lixaad leh oo ay biyuhu deegaanka u geysteen gaar ahaan burburka wadooyinka iyo guriyaha isku socodkii tareenada gawaarida adeegii caasimadda iskuuladii adeegii korontada ayaa istaagay labada gobolba dowlad goboleedka Uttar Pradesh ayaa sheegtay in gobolkaasi ay ku dhinteen 93 qof tan iyo qamisdii la soo dhaafay dadka badan 15 qof ayaa ku dhintay gobolka Bihar waxaana socda dadaalada gurmadka ee lagu samato bixinaya dadka uu daadadku qasaaraha gaarsiyay dowlada dhexe ee dalka Hindiya ayaa sidoo kale goboladaasi u dirtay shaqaalaha gurmadka degdeg ah si loo caawiyo dadka deegaanka